xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta daaqciida gaarsiiyey agoonta ay ka geeriyoodeen abayooshooda oo ahaa saxafiyiin siyaabo kala duwan ugu dhintay Soomaaliya. مناسبات كوبنا لو قدونسيني عرور تنديغ دلعقادة يالغو قبتي مقالة دا مقدشو وحانا كسوقيب غالي مسوليين ككلا سعودي ورباهنتا يسودو كلي هو يوينكي دالي عرور تنغونتا اوان عسمان عبدالله قوري ايا فافاهنك بحيا ديغ دان عرور تلسيني يترودو دا قويسسكو انتايكا كوبينيهين وحان ادوغو مهال علينينا عافيسكا ورفافنتا مدحويناها سوماليا او سندكي افراد اغونتي سحافد سوماليات إن عيد أو أي هدي الله كورونا يكو أبياشود نوليهين أيوة فرح سنة اللي بسنة إلى عيدا كشقيي وأرنا الله وفرحه وأنا سول وينينا أقانت قابتن كسبان الله قيبنا يوه حق العيد وحي كليهين غير حسن سبير حسن عثمان فتاستيك عبد الرحمن ياسين حسن كوريا عبد حريد عثمان علي نور سيد ورسم الروشاني إبراهيم سوچو بشير نور جدي محمد إبراهيم راجي محمد نحركي يوسف كينان محمد إبراهيم جابو عبد القادر تشير أوشر ماكي فارح حسن سهل أحمد شريف جعل عبد الله عبد الرزاق قسلاي حسن يوسف أبسوغي هندي يحيى محمد ليبان علي نور عمر الدعالي فرولي سعيد يوسف تيما عدي يا عبد السلام حيس انت اسقون تودي واي لما انتود الله ونحريسو المهود يوبد كودنا الهي هبرباري عبد الرزاق علمي بلاغ او كسوداي حافيسكا ورفافينتا مدحتويدا الصوماليه ايا شيغي انو جيدكا ديقدان ايا هايدي ان لا حسوستو لونا دعيو ورياشي غريوده اسلام مركان عرورتودا لا وداغو فرحد عيدا ان ما انت عرورتي اغونتا هيد ان لا قيبسنو وقت كلا او قروح بدن فرحد ان لا قيبسنو الهان كغه مهدلينينا ee ka xafiis ahaan waxa sidoo kale si gaar ah ugu mahadcelinayna madaxda kala gidisan ee warbaahinta Soomaaliyeed ee odayaashii ka soo shaqeynayay muddooyinkan badaba taagnaa ee ka shaqeynayay inay hawshan quruxda badan ay suurta gasho ee waxa raba oo kaliya inaan laba ujeeddo ku daro ma ahan sidaan hore u sheegi jirnaba inaan wax weyn oo maaragtay ii sheeg maxaa tirada aan qabanayo maanta maaragtay caruurta aan ku tarnay ma aha micnaheeda laakiin ugu yaraan waa inaan maalinkan farxadda la qaybsanno oo maaragtay aan caruurti ay saaxiibadeen ka geeriyoodeen aan la kulanno waqti la qaadano la farxno iyaga laftirkeeda anaga waxay noo tahay maaragtay niyad isfiicanno ah iyo mid labaad oo ah inaan saaxiibadeen maanto kale inta aan xasuusano aan u duceyno oo dhahno maaragtay iyagoo shaqo qaran iyo waajibaad gudanaayo dalkooda u shaqeynaya dhinteen ina ilaahiin abuurtay aan uga barino waa bil cibaado waa aakhiru bishii maaragtay maalmihii ugu dambeeyay ee bisha ramadaan ducada waa maqbuul xilliyadan oo kale inaan u duceyno faatixada u aakhirno in ilaahay maaragtay hooyooyinkii aabooyashii abuurtaas agoonta ay ka tagay iyo maaragtay ka geeriyooday oo saaxiibadeen ahaa in ilaahay u naxariisto inaan u duceyno aan dhahno soo xasuusano aan dhahno ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo dhanka kale qaar ka mid ah madaxda warbaahinta munaasabada ku sugnaa ayaa ka mahadceliyay dadaalka ay madaxtooyada Soomaaliya ku ciisiinayso sanad kasta caruurta ay ka geeriyoodeen abayaashood isu keenida ilmaha isla jirka qalbigeena isla jira sanadka inta ka dhiman oo dhan laakiin maalintaas u bixiyeen indhaha saarana han leenahay inta ka soo shaqeysa way mahadsan tahay ewlaadana Allah noo barakee ragina meesha jooga iyo gabdhaha waxaan idinku la dardaarmayaa maalinka salaama wada noola lamana caafimaad qaba dad waxa uu wacan ama u fiican kuwa isku xiran ee aan isku la xirnayn qabiilka ee isku la xiran mihnada iyo walaalnimada iyo Soomaalnimada taasa waxna taraysa inta hadda muuqata Soomaaliya sida burburku u dhacay qabiilka ugu dhow ee isugu dhow ee walaalka waa qabiilka saxaafada oo aad isugu damqada arintaasna waxaan rabaa dhalinyaro inaad idinkan madaxiina ku haysaan oo aad ku dadaashaan oo ay noqoto dalkan hadda maanta meesha uu joogo waxa muuqata inuu uga dhaqaaqayo meel barwaaqo ah sida horeba loo sheegay ciidsiinaya caruurta tiimka warbaahinta ama wariyaashii hore u dhintay agaasim cabdinuur iyo sidoo kale balaag iyo cabdirashiid iyo tiimkiisa waxaan leenahay shaqo weyn ma qabateen saaxiibada kale bahda warbaahintana inaanu maanta kale aan isxasuusano wax weyn beenoo tahay walaalaheena dhintay hadda naga hooseeyaan waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay ka dhigo marti la jecel yahay ilaahayna qabriga u waasiciyo waa sanadii afraad ee si xiriira madaxtooyada Soomaaliya u ciisiinayso caruurta ay ka geeriyoodeen wariyaal Soomaaliyeed Fartuun Maxamuud Axmed Shabe Latifi Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank
فائدوين كبريمير وولد وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا اديقو جوغا قوبتا دا داد كان اكاونكا كولا هين بانجيغا بريمير واي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولد دوكامدا ايا جانعسيادا كالدوان اياد وحوغا ايبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا اياد كوب بحين كرتا لعق اياد او ديري كرتا قوفكالي لوغوغو ناسو ديري كرا سيفودود اكاونكاغا iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier wallet.